waa xulkii sarifkiyo xadaaradii maanta xadigaaga lacageed xisaabahaaga guud xaajadii aad doonto inta aad ka xulato sahal kuugu xawilayay ku xidhnaada bulshooy sariflaha mawliid qoortaaga waa adeeg xamili kara isubeddelka lacagaha degdeg iyo xawaaraha xilligii aad doonti iyo xadigii aad leedahay waa hannaan ku xidhan oo sarifkiiyo xilgudashada xaqiiqdii ammaanada online weeye aan xidhin ku xidhnaada bulshooy sariflaha mawliid qoortaag markasta iyo meel kasta.